sida keliya soomaalida isugu soo noqon kartane waa awoodda negoshiyeed gareeyo laga wada hadlay. Horta ummad walbaba oo jirto nidaamka dowliga ay qaadanayso waxa u geysa baahida gaarka ay qabaan. Ummad inta habeen soo toosta leysa ma jirto, unitary aan qaadanayna ama waxaan qaadanaynaa federaal ama confederaal, sidaa da cabdilaasi u sheega. Laakiin waxaa keenayso baahida markaas jirto. Asalu tabitano beem wax ka jira waxa federaasiyonaha sameynaya hadda waxay ummadda u samayn karaan baa iska yahay. Aniga shaksiyan waxaan qabaa federaal wax dhib ah ma ah haddii aan ka shaqaysiin karno. Maya federaalismku waa ku meel gaar. Hey, dastuurka maarata haddii Republican maayo ay dhammaystiraan waxaan hubaa inuu yaraanayo masaaxada iyo badka loolanka ama isxoqa ama khilaafka u dhaxayn kara hadhowto gobollada inuu ka dhaxan kara. Laakiin khilaafka xuduuduhu waa dagaalka ku soo socda Soomaaliya haddaan la gortin. Shucaalaad ka soo baxaysa waa la qabiyayaa dastuurka. Waxa loo qabiyaynayo waxa waaye dooda siyaasadeed ayaa la rabaa inay dhammaystirto dastuurka. Dhismeedka bulshada ay qabaa'il yahay, qabiilka soo isku dayaya in maamul goboleed uu samaysto xuduudiisii meesha ugu dego uu marsiisto, taas dhammaan isqabaabsi baana colaado deegaan ku salaysan ay bilaabmaan. Qaadashada hannaanka dowladeed ee daliqaato waxa ay ku xiran tahay hadbaha duruufaha siyaasadeed ee markaasi ku xeeran bulshada. Dib u yeglanida iyo isku soo celinta bulsho kale irdhowday ayaa u baahan in lagu hoggaamiyo hannaan loo dhan yahay sida keliya ee lagu heli karataa ayaa loo arkaa inay tahay hannaanka federaal ee la qaatay. Tunida ayaa ku kala gedisan habmaamulka dowladnimo. Qaarkood ayaa salka ku haya nidaamyo la isticmaali jiray qarniyo ka hor, waxaana ka mid ah haddii aan mid u dul istaagno authoritarianis, totalitarian, republic, monarchy, federal. Waxaa saldhig u ah qaybsanaanta awoodaha dowladda iyadoo loo qaybinayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyo. Wadamada federaalka ku dhaqma waxaa tusaale u soo qaadan karnaa Mareykanka, Canada, Germany, Brazil, Malaysia, Mexico, India iyo St. Kitts and Nevis. Federaalku macnaheeda midnimo xumo maah, laakiin dowlado badan oo midaysan oo awood leh oo kuwa adduunka ugu waaweyn oo Mareykanka ku yahay, Australia iyo Canada iyo Switzerland iyo Nigeria iyo dowladaha Afrika ugu waaweyn oo dhan ayaa federaal ah, iyo Pakistan oo Aasiya ugu weyn dowladaha ka mid ah. Kuwaas oo dhan waa dowlado federaal. Marka federaalku cilladda maaha, waa sida loo fulinayo. Ethiopia haddaad aragtid, Ethiopia waxay federaal u dhaqatay waxay inay isku haysanato qowmiyadihii markaas jiray oo kulligood dastuurkan ugu dhignaa inay kala tagayaan si ay isugu hayso. Waxay lahayd federaal qaadanaynaa xukunka iyo resourcekana waa baahinayna hoos ma dadajinaynaa. Kenya soo hartay, Kenya wuxuu ahaa wadan dictatorship ah oo intaasoo sare laisbaabinayo wax walbana laisugu keena Nairobi iyo kikuyadii oo markaas la qaaday dhan haysata. Waxay galeen dagaal weyn oo juhdi ay galeen oo loo dagaalamayo dimuqraadiyadda, taasaana keentay. Laakiin markii ay qaadanayeen referendumkii ugu horreeyey waxay la baxeen wax la yidhaahdo Mujinyo oo ah federalism oo micnaheeda waa la isku qabsaday magac keliya waa diideen, waa referendum ba ku diideen. Mar labaadkii bay waxaan qaadanayna waxa laa devolvement ama devolution ama decentralization. Kiiba u codeeyeen, kiiya qaateen. Thank you.
waxaana xusid mudan in dalka ay ka dhaceen dagaalo ahliya dalku waxa gacanta u galay dagaal oogayaal kuwa oo dadka u qaybiyay qabaa'ilo iyagoo isku adeegsaday beelaha walaalaha ah taas waxay dhalisay in la kala irdhoobo waxaana qasab noqotay xal u raadinta arrinta akirsaneed ee dalka iyadoo xukuumad ku meel gaar ah laga dhisay dalka beesha caalamka oo garwareen ka ahayd dhexdhexaadinta siyaasiyiinta isayay ayaa hor dhigay in la keeno nidaam dowladda ee dalku isku raaci karo balse waxaa jirta kala aragti duwanaanshiyo ka dhex jirta siyaasiyiinta soomaalida oo ku aadan goorta la qaatay federaalka xisbi ka mid ah axsaabtii gubanimadiidka ah oo qabiil ku dhisan oo shacbiga soomaalida qayb ka mid ah magacooda sheegta laakiin shacbigu aysan wada ahayn qayb ka midu ay ahaayeen xisbiya digalo milif la dhihi jiray wuxuu yidhi dhagaysta annaga waa nala soo shaqayseen talyaani haddaana wixaan ka soo wada shaqaynayna waa socon waayeen sidaa daraaddeed soomaaliya 10 sano ka bacdi dowlad bay qaadanaysaa adduunkuna waxaa tihiin dad minority ah oo soomaalida kale ay ka badan tahay asagoo ka dhigay inay naga gedisayn dad gaara yihiin ka dhigaayo oo beenose la yihahdan waxa looga gedisayn soomaaliya waxa looga gedisayn ma jirto oo leh mataqaanaaye ii sheeg soomaalida kale idinka badan sidaa daraaddeed federasyono qaat si aad gobolka aad degantihiin alta jubbaleeya aad u maamulataan federasyon rabnaa iska yidhahn dad aragti le maay ahayn iska masaakiine shacbi ahaayeen federasyonaha horta halkaas ayuu sheekadiisu nooga bilaabatay laakiin dee dadkii soomaalida oo dhan baa diiday oo ka hor yimid leegadii baa ku guulaysatay codkii oo 5 soomaali aaminsanayn federasyon aan shaqo ku lahayn baa doorashadii ku adkaatay federaal waxaa malaynayaa inuuna soo galay xilligii imbagathi shirkii imbagathi in ay dadkii ka qayb galay ay heshiiskaas soo gaareen in federaal si ku meel gaar ah loo qaato ilaa haddana waxaan aaminsanahay sidii ku meel gaarka ahaa ayaan federaalka u haysanaa sababtoo ah shacabka soomaaliyeed weli lama weydiinin afti ay ku qaataan federaal si kastaba ahaatee federaalkaas hadda aan ku shaqaynayno weli federaal noo fadhiya ma aha oo qaabka uu yahay weli inkastoo dastuurku tilmaamayo nasiib darro gobollada hadda dowlad goboleedyada hadda jira laguma dhammaystirin sida uu sharcigu tilmaamayay dad markaa wax ku midaysan oo wax dooran karayba ma ahan run ahaantii muxuu ahaa niman la yidhaahdo hogaamiye kooxeedyo waqti ay jireen bay ahayd dowlad kalena dalka maamulaysay dowladda Ethiopia ayay ku dhalatay fikirka muxuu ahaayto shir lagu qabtay way ku dhalatay iyadaana ka dambeysay oo moodelka iyadoo ay ku dhaqanto iyadoo 96 qowmiyadooda oo aan isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ahayn ayay masawirka laftiisa minguurin ay nagu soo minguurisay iyadoo og weliba inaanaan ku dhaqmi karin sideedoo kale aanaan ahayn u dhisnayn yacni tarkiibadayada shacbiga ah ama muxuu ahayto dhismaha qaab dhismeedka bulsho Ethiopia iyo qaab dhismeedka Soomaaliya waa kala duwan yihiin shaqana iskuma leh arrintaas iyo 4 barba oo qabiilka ah halkaas meesha shirki soodari bay ku dhalatay 2004 kadib shir socda muddo ka badan 2 sanadood magaalada Imbagathi ee dalka Kenya waxaa lagu soo dhisay dowlad uu madaxweyne ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaana lagu heshiiyey awood qaybsiga federaalka oo loo arkayay inuu markaasi xallin karo ismaandhaafka siyaasadda ka dhex taagan bulshada soomaaliya way kala tagtay way kala irdhowday maamulo kale madax bannaanay samaysatay ma jirto awood isku soo celi kartaa awood siyaasadeed inta waddanka qabsata isku soo celi kartaa ma jirto marka waa in laysugu soo celiyaa si negotiation wada hadal soomaalida isugu timaada waxaanan qabaa dadku soomaalida federaalka ay sida siyaasiga u qaateen way tijaabiyeen qoladii shalay ku ordaysay maanta waxaa laga yaabaa inay xamaaskii oo kale u qabin qolada hadda u hamuun qabtaane inay kasoo hamuun begato la arko marka iyadoo lasoo tijaabiyey nidaamka ayaa fiican in laga wada hadlo haddii asaga
لسيحه جنايو هدي نظام كلا وحاجر معمول كده حدا فرنا لي رادي سنترلايز سيستم ولكن يونيتري ستيت أو يعني نظام كان أو فدرالي هاي أو سنترلايز أو يهاي هدي فدرال ك نفتي سلا قادنا يو نوعية كلا دوين وليها نوع على قادنا يو أو دوت كيسو أركان مركي ليا دولة جبلاتك عشور تاع دبحي أو ميسانية أيضا كذا دبحي أو معمول كميسانية دي سبحي ما يروح كسر قلنا أي ويسو وعلى غير أبا إني أبا حط دولة ده سومالي ده مركب من ماذا إيرادين يسو فدراكو يكون حجرتها سيدك كلية سومالي ده سوو سوان غاكر تاني وأول ده لغشي يتقريه لغو ده حالي إلا يسكو أجي هاي لكن وحا ياندرا أيو ضدكي كالي روبي دالكي كالتغي أولي هادا إلا يسكو سوو علنا سومالي دي هادا يمادان ضد ربا إنا سيدي سيف الواركي كور أولا قمان دول نمال أولا قمان oo tala gacanta wada gashtaan oo dhahan anaga kaliya indhaha dad hadli karto mal anaga kaliya wax maamulayna oo nidaamkii dictatorka ay dadka ay ka dagaalameen oo dhowr 20 ka sano dowladanta loo aha dhowr sano ka horaysana jabhada iyo duurka loo galay dadka raba inay soo celiyaan ayaan darada haysto maalintaas waay federalismku ma fiican yahay mise ma fiicna wa ishu dad Soomaali farabadan ka dhaxtaagan yahay federalismka nooc ah baynu baahanahay inaa qaadano iyo noocyadiisa isna waa sidoo kale waa arin kale dood kale Soomaalida dhexdeeda ka furan iyo xal ma u yahay federalismku mushkiladda Soomaalida hadayna wax kale haysan xal waa noo yahay waxa jahwareer ka dhashay hirgelinta nidaamka dawladeed ee la soo qaatay maadaama uu ahaa mid ku cusub dalka siyaasiyiin badan aysan ka haysan aragti ku saabsan federaalka federaalka waa leeyno keenay leeyna ma barin noocisana ma naqaano dhaawac ku jira dastuurka naga iyo kala dhimanaanshaha uu kala dhiman yahay darteed weeye waxa conflict ka keenay dawladda maartay national maartay federalka iyo state ka dawladda state ka federalka ka tirsan conflict waxa uu keenay waxa qoran baan qeexnayn isfargelin ajirto dawladdu dhexna waxa ay fargelinaysaa maamul goboleedkan wuxuu fargelinayaa awooda dawladda dhexe ee salaan maamul goboleedkii wuxuu sameynayaa dawladda kala xir la sameynayaa dakadooyin uu bixinayaa ciidamo sameysana gaar ah marka nidaam xogaa confederal ah iyo uu egtahay marka loo eego dhinaca kala dawladda iyo maamul goboleedkii waxyaabo asiga uu lahayd fargelinaysa marka waxaa jira wili nidaamkii ma gaarin la isla ilaaliyo xeerka wixii qornaa waa wax oo marka waxa jirta kala jiidasho xagga awooda ah maamul goboleedkeena dhinaca dawladda dhexe wax u jiiday ka jiiday dawladdeena idan ay wax soo dhaxsanayso marka is eereen dhinacyada badan ah jirta sida dastuurka ku qoran waxa maamul goboleed noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan iyadoo laga fiirinayo habka deegaan ama gobollo uu leeyahay dalka burburkii ka hor taas waxa ay keeni kartaa khilaaf iyo dagaalo hor leh oo ka dhex qarxa maamulada abuurmay sabab la xiriira qabaa'ilada oo wada dega iyo awoodaha oo mararka qaar aan si siman loo qaybin filkitigaas ama khilaafkaas uusan bannaanka u soo bixin laakiin uu jiraa wali ilaa iminka uu jiraa wuuna abuuray laakiin waxay ahayd wax lagu heshiiyay inay ka horreeyaan qoran haddii dastuurka la dedejiyo oo dad professional ah oo aqoon u leh oo xirib leh oo garanaya dastuurka sharci yaqaano iyo waxyaalo u baahan yahay dad yaqaana hadii ay dastuurka maareeyta hadii rabu ku in maayo ay dhameystiraan waxaan hubaa inuu yaraanayo masaxada iyo badka loolanka ama isxuqa ama khilaafka u dhaxayn kara hadhowto gobolada inuu ku dhaxayn kara laakiin khilaafka xuduuduhu waa dagaalka ku soo socda Soomaalida hadana goortii markii wax la sameynayo waxa horeysa xeerar adag dadku inay xeer sameystaan xeerka ka horeeyo wax markay xeer sameystaan dadku wax isku og yihiin ayaa wax la leer gelin kara laakiin hadii xeerku wili maareeyta asiga hata meel iska khilaafay waxa keenaysa waxyaabaha oo in dadka isku dhacaan dadka inay xeer sameystaan hadii nidaamkaas la qaatane la ixtiraamo nidaamkaas la ixtiraamo xuduudahana sida hadda loo daayo la soo raaciyo la soo daayo oo laakiin hadii xeer iyo wax la isku geeyay keen bulshada hadana mushkiladu keenaa qaybsanaan kalo midiyadna qabiilka ah hadan mid maamul goboleys oo qaybsanaan bulshada dhexdeeda keenaa waa hadu waxyaalaha oo negative ka ama dadka ma diidan ee ka soo horjeeda aad ay cuskadaan inuu qaybsiga kii qabiil ku saleysanaa oo hadana shaar loo geliyo maamul goboleedii ah oo sameysmay waxa abuurmay
gobolada qaybta ka aha federalismka iyadoo qaar koodna loo marayo sida dastuurku u qabo si ka duwan. Dastuurka muxuu ka qabaa? Dastuurka wuxuu ka qabaa markii idin sheegaa. Dastuurka wuxuu ka qabaa federaalka habkii loo samayn lahaa waxay ahayd article 49 wuxuu leeyahay laba gobol iyo intii ka badan ayagoo voluntary si volunteer isugu yimid markaasna goostay inay isku biiraan. Markii ay taas goostaan inay baxaan waayo ay application geeyaan guddiga xuduudaha iyo federaaleynta. Guddigaas inta baaro inay shuruudii soo buuxiyeen in kaleeto. Haddii ay soo buuxiyeen iyo haddii soo buuxinbo recommendation keliya talo ay waxa u diraa baarlamaanka. Baarlamaanka markaa inta darsado u codaynaa. kuma xirna in dal uu federaal qaato baaxadda dhulkiisa, badnida shacabkiisa iyo kala duwanaanshiyahooda toona. Federaalku waa heshiis siyaasadeed ee Soomaalida ay gaareen, weli ma noqonin heshiis bulsho oo aan ula jeedo bulshada Soomaaliyeed inta afti laga qaaday dastuurka ay aqbasho ma. Laakiin xal ayaa loo arkay federaalkana sidiisaba dhowr nooc ku yimaada wadamada federaalka qaadanaya. Mid ka mid a annaga waa nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa iyagoo sheegaya inta badan dadku inay kala dhaqan iyo diimo ay duwan yihiin iyo kala deegaan taas keliya federaalka adduunka ku imaamaan. Anigu dadka federaalka aad u darsaan ka mid ahay risaaladaydii ama master degreegiina federaalka ku saabsanaaba waxaa federaalka loo qaataa ka mid a markuu dalku kala tago oo deegaanadu awoodi kara madax bannaan ay samaystaan. Soomaaliya ka dhacda taas waay sida laysugu soo celi karo marka ma aha sidii dowladdii centerka ahayd ee gacanta iyo awoodda dowladda dhexe ay ku haysatay. Waa in hab nidaam federaal ah negotiationka iyo wadahadalka laysugu soo noqonaya uu ka dhaco federaal. Wax dhib ah ma ah haddii aan ka shaqaysiin karno dowlado badan oo annagana la mid ah, kuwa naga waaweyn iyo kuwa naga yarar intaba. Federaal systemka federaalka uu haystaa wuuna noocyo badan yahay. Haddii aan ka shaqaysiin karno aniga dhib ilama aha, laakiin waxaan aaminsanahay ilaa hadda inta waayaragnimadeyda ah inay Soomaalida ku adkaan doonto in nidaamka federaalka ah inuu ku adag yahay. Tarjumaad badan oo qabiil ayaan federaalka u fasirnay. Federaal waxa uu leeyahay xeer u gaar ah oo ay ku dhaqmaan iyo kuwa kala xadeeya awoodaha heer gobol iyo heer federaal. Dowladda hadday federaal tahay waxaa lagu yaqaanaa inay kala astaaman yihiin awoodaha la kala leeyahay iyo wax laisla leeyahay. Dowladda dhexe maxay leedahay? Dowladaha maamul goboleedkana maxay leeyihiin? Maxayna isla leeyihiin? taas weli lama gaarin. 2012 markii aan soo dhamaystirnay dastuurkan waxaan soo qornay keliya afar awoodood. Afartan waxay u gaartahay dowladda federaalka. Afartaas waxa waaye arrimaha dibadda, arrimaha difaaca, arrimaha siyaasada dhaqaalaha ama monetary policy, immigrationka iyo jinsiyadaha. Afartaasna waxay u gaartahay dowladda federaalka. intii kale awood dastuurka waa ka aamusay. Haddana waxaa dhacda in mararka qaarkood awoodaha la isku qabsado. Marka ay sidaasi dhacdo waxaa jira xeer horay loo sii dejiyey iyo hay-ado dastuuri ah oo loola laabto waxyaabaha la isku maandhaafay. Waxaana dhacda in lagu soo afmeero iyada oo lagu shaqeynayo xadka xeerkaas, ismaandhaafkuna uu halkaasi ku idlaado. Waxaan kaloo aaliyaadkii kaloo lagu kala bixi lahaa oo maxkamaddii dastuuriga ah iyaduna iyana ma aylisna. Sidaa daraada waa inaan muran ku jirna inta waxaas laga ebeeyo oo laga dhammaystirayo. Wuu abuuri karaa muran xagga xuduudaha, wuu abuuri karaa muran oo maaragtay u dhexeeya dowladaha gobolka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Marka sideedaba dasaatiirta markii la sameynayo ama dastuurka markii loo sameynayo bulsho colaad ka soo baxaysa waa la qabiyayaa dastuurka. Waxa loo qabiyaynayo waxa waaye dooda siyaasadeed ayaa la rabaa inay dhammaystirto dastuurka oo qaladaadka soo fuuca ee soo baxa ee ka yimaada markii dastuurka qabyadaha la fuliyo yaa la rabaa doodahaas iyo ka imaanaya muranada ka soo baxaya iyo isqabsiga ka imaanaya in inta la hormariyo dastuurka lagu dhammaystiro ayuu baanta dadweynaha loo gudbiyo. Laakiin waxaa ii muuqata ilaa hadda oo dastuurka qabyadaha samaysan yahay siyaasadii ha xasili lahaa.
سياسه مركي حسيشو ايا لو غد بكرا تاس كليتو او دد خيل كسا او سياسه حسيلي كار او اوك waxa maqan iyo waxa dhameystiray waxa mudnaanta leh ay yimaadaan ayaa la qaba kara marka aniga waxaan isleeyahay in muran uu iimaanaya oo dowlad goboleed dhexdeeda uu ka iimaanaya dowlad goboleed iyo dowlad federaalka uu ka iimaanaya dowlad federaalka dhexdeeda uu ka iimaanaya sida ay isku shaqeeyaan maamulada dhan waa ka iimaanaya maxkamadaha dowlad goboleed iyo maxkamadaha federaalka maaliyada hay'adaha maaliyada hay'adaha maareeyta cadaaladda oo dhan hay'adaha maareeyta nabadgelyada oo dhan waxa soo dhan maamul uu kala hagay u baahan in la dhiso taas waa ay sababtaas muhiimka dhigaysa baarlamaanka inuu xasilan yahay oo sharciyada noocaas ah xoog saar ku mashquulsan yahay hoggaanka siyaasadeed ay taas oo kale ay ka shaqeeyaan taas ayaa muhiimad ka dhigaysa noocyada federaal ee laga adeegsado dunida ayaa ah kuwa kala gedisan dal waliba waxa uu aaminsan yahay midka uu qaatay inuu yahay kan ku habboon bulshadiisa iyagoo waliba ku hoggaamiyay dadkooda horumar iyo barwaaqo dhagayna waxa ku dhacay qaadashada federaalka oo leh qaybo fara badan balse la isma weydiin nooca federaal aynu qaadanay waana su'aal gaafureegaysa maskaxda qof walba oo soomaali ah haddaba yay tahay in go'aan ay ka gaarto arrinta masiirka ah qodobka ugu horeeya oo dastuurka soomaalidu wuxuu inagu difaan garaynayaa soomaaliya inay tahay waddan federaal ah oo xor ah oo dimuqraati ah oo republic ah oo maxaa la yidhaahdaa social justice ama cadaalad ijtimaaciya leh oo multi party maxaa la yidhahdaa ii sheegay axsaab badan leh oo yacni saas u difaan garaynaya waa waxaaba waadaxa weeye laakiin weli federaalka noocaan qaadanayna suu eeg yahay macaalimtiisii waxyaalihii ku xeernaa dhammaan macadda federaaladu ka nooca maraykanka jira waxaa jira nooca haddaa la kuran yahay hindigaa jira confederation baa jira oo nooca switzerlanda midka haddaa la kuran yahay hadda kenya federaal ma aha kan ethiopia jira kenya iyo kenya iyo ingiriiska kale waa devolution baa la yidhahdaa waxa weeye dowladda dhexe xooggeedii bay leedahay awooddeedii bay leedahay iyadaa dalka muxuu ahayta awooddii u sarreysaya laakiin counties ama gobollo ayaa gobolladu ayaga ayaa waxay soo dooranayaan senatoradooda madaxdooda haddaa la kuran yahay gubernatorayaashooda guddoomiyaha gobolka iyagaa dooranaya boliiska iyagaa dooranaya noocyada la kala dooranayo waxaa qeexi doona dastuurka aan hadda qabyada ah ayaa kolley soo bandhigi doona noocyada ay qaadan doonaan iyo baarlamaankan inuu shuruucdii dhinnayd dhammaystiro waxa iyana caqabadaasi sii daba dheereynaya dastuurka oo qabyo ah muddo ka badan 11 sannadood waxaana la sheegayaa inuu salku ku hayo ismaandhaafka soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada laakiin wuxuu u baahan yahay sharciyada maamulka federaalka in la sameeyo waxaa la yidhaha administrative federal laws in la sameeyo u baahan tahay oo ah sharciyadii maamulayay nidaamka federaalka ah si u wada shaqeynayaan wasaaradaha kuwa federaalka iyo kuwa localka dowlad goboleedyada si hanaanka maaliyadda u wada shaqeynaya si hanaanyada dhan oo maamul ee dowliga ah sharciyadii u baahan dhan lama sameynin oo hadda lama dhaqan gelinin sida dowlad goboleedyada iyo ay isku maamulayaan lama awoodaha dastuurka si kooban ay ugu yaalaan laakiin si faahfaahsan uguma yaalaan weli sidii loo fuli lahayna sharciyo lagama sameynin waxaasoo dhan marka u baahan in maaragtay la meel mariyo oo la hirgeliyay u baahan dastuurka dadku waa wareeriyey maxaa yeelay wax ma qeexin waalibu wadaa run waayo inaan la qeexin waaliya ku jirta laakiin waalidaas xigmada ku jirta iyadana marka xigmadaa rabaa inaan idiin sheego waxaa dhacday berigaas aan wadnay awoodaha dhan hallo qoraan la yidhi dada aniga ku jiro cabdiweligaas ku jiro waxaan lihi awoodaha ma la qori kara hadda maxaa awoodihii haddii la qoro waa contract waa mucaahada waa mucaahada markaad qoraysid dadka isla lahaa wixii dhan inay fadhiyaan waa contract uu qofkii wax saamiga ku lahaa uusan fadhilin contract ma aha qalad waa markaas waxaa jiray hal stakeholder aa jiray oo ahaa puntland keliya ka jirtay dowlad goboleed dowlad goboleed kaloo dhisan ma jirin marka micno ma sameynayn in awoodo la qeexo oo contract ah maamul goboleedo kale ay maqan yihiin haddii berigaas aan samayn lahayn aan dhihi lahayn awoodaha saan waayo oo puntland keliya ay joogto maanta galmudug iyo hirshabeelle iyo jubbaland iyo south west iyo
كله وهذه لها يعني وحنا وحص على معه أنا قوم مقال أمنيس كفلنا أو حنوس هذا الكونتراك نوس هذا ونقص حصلنا الحياة مركع سوف تعدي بقولي نتاسع هاد of course وين كنتي موجودين جرؤه إسقاط قبس الدولة الفدرالية كيدو يدولة ذي مملكة ولاد كها وحنا كنا وحوي أولها سؤال لقي حمولي فإذن كفدرال كوحة أمو وين أود لقيبيو سي أنا يودعن تكرفل بنك أودها يو إن دولدو أذيكي ذي دقارتو شعبك أصلا تمين تانو بيامو يوحكي جيرا من جيران وحا فدرسيونا سامين يهدو وحا فاس وحا يمبدو أو سامين كنان بام اسكير با محيو قبطان وحا برشا محيو قبطان عفاد محيو قبطان شغا محيو قبطان نورا محيو قبطان أمني محيو قبطان وحا بانوين niman dhowraha magaca sheegana yahay lacag iska urursan yahay xogaa cunsuurad dadkan tiga qaatan jeebka gashanay weeye ma shacabiga wuxuu qabanayaan shacabiga isku dirayaan ay sameeyaan war magaalada gaalkacyada aragtay oo dadka wada degan hal qoys yahay ayaa ista waxa loo dhigay ma taqaan ishi calaamad xun loo dhigo liya waa federal laba dowlad war waxaas miya waxa loo waxa waxa ila noo qad yaani waa guunimo tii ugu liidatay way federation Soomaali lagu sheegay iyo liidnimadii waxa weydo iyadoo la daadajinayo saddexda awoodood sharci dejinta fulinta iyo garsoorka iyo in dawladda dhexe dawlad goboleedadu ay awood maamul ee dalka ay qaybsadaan oo sidaasna siyaasadu ay ku taagnaato dawladda federaalka halka loo soo jiro importance ah wuxuu leeyahay muwaadiniinta waa inay helaan wax la yiraahdo equality of services adeegyo oo isla eg inay helaan macnaheedu waxa waa muwaadinimada macnaheedu waxa waa in la siman yahay marka qodobada ku jira cutubka labaad oo ka hadlayo muwaadiniinta inay siman yihiin waxaa kaloo sii xoojinayo federaal haddii la aadayana adeegyadan inay siman yihiin micnaheedu maxay tahay ilmaha joogan caluula iyo kuwa jooga xudur iyo kuwa jooga raaskaabooni iskoolaadka ay dhiganayaan inay noqdaan the same quality inay noqdaan macalimiintooda the same quality inay noqdaan textbooks loo keenayo the same quality inay noqdaan oo isa kala ficilaanin xataa haddii caluulo laga helo gas oo laakiin raaskaambooni ama xudura waxba laga helin still inay lahaadaan ma equality of service kaasna micno weyn u sameynaya micno u sameynaya hadda for example khayraadka oo kale soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin wax qaldan wuxuu kuleeyahay anigu magaaladeena waxaan keenaynaa saliid saliidda anaga qaadanayno saliidda haddaad qaadanaysa dan ma la wada aha marka citizens ma lihin muwaadiniin isla degan ma lihina aan kala guurna markaas maamulada ku salaysnaa qabaailka ee sameysmay waxaa sidoo kale qayb weyn ay ka qaateen in uu xoogaysto murankii ku salaysnaa khayraadka dalka iyo sida looga faa'iidaysan karo waxay noqotay mid xitaa ay suurtagal tahay in mar kale la isku laayo ama lagu dagaalamo iyadoo la adeegsanayo magacyo maamul oo ka sii dhigaysa mid kale oo sii cakrin karta siyaasadda colaadaha ku salaysan ee qabaailka ee waddanka muddo ka soo jirtay federasyona qabiila wey reer hebel halka ha tageen kaaba qabiil madaxweynaha ka dhigteen reer hebel xagga ha tageen kaaba qabiil madaxweynaha ka dhigteen reer hebel halkaa ka dhigteen kaaba qabiil xoon madaxweynaha samaysteen yaysan waa dambin soomaali ee dowlad dhexe awood dalkan ka dhalan wey bara yacni boqol madaxweyne oo reer hebel ah ha la sameeyo oo ma garanaysa meeshan shan soomaali u dagaalamaynay jamhuuriyaddii toban madaxweyne ha loo sameeyo wey micnaheedu intaa wey labadii gobol lixdankii isu yimid oo jamhuuriyadda soomaaliya aasaasay ha laga dhigo shan ama lix dowladood been ha laga dhigo weeye micnaho dhan yaan awooda mo soomaaliya qarannimo soo noqon wey soomaali dhab isu imaan wey hala kala tago wey qabiil ha laisku laayo wey yaan laisu imaan wey qolooyinkan diidan ay wuxuu leeyihiin kow waxdada ama midnimada waddanka ha laisku galayso oo cid kasta waxaa la noqonayaa wax waa ku taag oo hadda waxyaabihii dhaco kale ah waxaa kaloo leeyihiin waxaa la isku qabsanayaa khayraadka sida loo qaybsanayo waxaa la isku qabsanayaa dadku bacdama habdhismeedka bulshada u qabaa'il yahay qabiilka soo isku dayaya in maamul goboleed uu samaysto xuduuddiisi meesha uu dego uu marsiisto oo taas haddana ay isqabaabsi badan oo colaado deegaan ku salaysan ay bilaabmaan dastuurkan qabyada ah ayaa dabray hanaqaadka hanaanka federaal ee la qaatay maadaama uu soo laablaabtay isqabsiga dhex ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sidoo kale waxaa iyaduna murano siyaasadeed uu dhex maraa madaxa sare ee dalka muranada oo dhan iyo jahwareerka siyaasadeed ee uu dalku wajahayo waxaa qayb weyn ka qaadan kara dastuurka oo ka baxa kumeelgaarnimada oo ah
مد أوريا مسي حروس عتك خنان كدولة نمذا أدلك دقال يمرن وين أو ناشنال ليفل ودعه يمرن ديستريكت ليفل أما فيليج ليفل أما ميل يوحنا كوده دجمو أما طوله أما دجان مرمى اسمان داف كوساب سن إنه دعه معنى دوا حوي يمرن كيو سيف وجانية حال كيس أنا مركز دتك دجان ككوجر كوفي لانكران وين وحكر فعلا كله الحاوي حاويا الانستوشن هذا فدرال كاو دلك على قدر سي ويكمل ديهم دولة جوالة دي يعني لحقات جي إيه اللي فتحوا حيتها وكونفليكت ماني مكانيزم مارتي إيش جاي ولا ديفلوب غريوي كوبي التمصر إلى صور دافي حكومة هذا الكسور مع ملية أيام كوجوليسن إن الدمائس رتصور كقبي قرال كأ وحنا معلمه لصودا في صوب حياة عبسل لك قبو إن تصور كوسن دمائس رمن إلا يوسن تكلم كون إلا باتنك وح حكومة حكومة أجنده اللي هي سنح وح إنك شقيس إنك شو شقيس من دو قرن سوا حوايا وهذا اللي هذا سياسة دلول ليها ما inclusive politics تنلباد وسكونتي تكلم وكم عند الغالة أنا يوم مركب حنا كوسيا وحوا مدار سياسة اللولية أو inclusive politics أو غير سنتا دستور كا فدرالين تا ي election جدول النوادي كان مركب جدول النوادي وحوا سنة كان لولا كل سنة دي طبعا أوليه اللي جه هذي واي وأنا لقيب سنين إن لقيب يا لكن دستور كان وحربنا إنه قعنتين تاريخ الصومالي هنا إذا نقرتن ربا تاريخ الصومالي bayeley wa kasoo daalay gacan kale ee sadaan loo haatiyo wa kasoo daal maadaama gacantiin uu ku jiro Soomaaliye waxa idin leenahay taariikhda Soomaalida idin xusto wax kasto oo idin ku qaato dhibaato kasto oo aad ku martaan dhaqaale yar kasto idin ku qabato waxaan rabaa inaad u guntataan gabar iyo wiil dhaxdaad u xiratan تاريخ هاي الحصد سنة كان مرة من سنة كان أكو جرين أنا دافع دستور كان إنه كجد ما دوني وحنبلن قاضينا بإذن الله الكريم إن أنا جانا عندنا عينك جنتلو أود أن لين أنصارنا كدولة أهان أنا أسكتشان تاسنا أنا وإذا بلن قاضينا دولايرا مرة منو مالين كستا حق هالجي حق هالجي حق هالولا أرض حق هالولا أرض وماشي وتاعي وأنت يرتا أرتي نتال وقرن كرتان أرين كاسي ومسؤولية أدين كإذن صار سيدا هذا أسس حلقانتين دني هين الله هيدن واحد أوصل تكتين ما أنت أنت أفضل إذن وقرن كرا مسؤولية إذن حنوجي ليس إنايتا تاسان مركا ربنا أنا كان هاتين إذن كوما أدعرين ود ما أنت هل كان أدجوكتان وعادك شغين إسان وياي كتاب كان يران تبدا هم ملايين تأيقو صباح وحايا هاي وشيدين ويقوين مرشان لغبتي سيدي تستور كان لوغو دوين لها دولة قوالاتي هذا شعبك الصوماليات degmooyin ka iyo tuulooyin ka ay degayeen dadka Soomaaliyeed in loo dhaweeyo si qof waliba uga qayb qaato kaalinta uu ku leeyahay ayay ahayn badashaan waxa ay ka sabaysantay galabtay aad goobto ugu tahay ama kulligaan aanu nahay inay madashii dhisantay waxay ahayd dastuurkan waa socon waaye iyo waa la luga jiiday iyo xana aan ku harto galabta waa loo dhanyahay waxayna galabta u dhanyihiin dhammaan madaxdii baarlamaanada dowlad goboleedyada madaxdii baarlamaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo howlwadeenadii guddiyadii arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo cid waliba galabta halkan إن الكوميت من تجاهي أكو سعيدي. إنك سواء دمن تحي أنت صور كل جليو أفسد ذوينه تاس أو معنى هذا لجوه ذو إن جو أنك وجود مية دل كل جو معمول يو ويا هاي بدأ يسكر عن دتك كنول دل كأولن.
haddana waxaa si ku meel gaar ah loo qaatay nidaamka federaalka kaas oo lagu sii dhaqi doono dalka inta laga helayo nidaam la isku hanlayn karo isla markaana la soo hordhigi karo dadka si ay iyagu ugu codeeyaan system ama nidaam ummadu ku dhaqanto waa in ummadda afti la weydiiyaa markaas buu xalaal noqonayaa haddaan ummadda afti la weydiin xalaal maaha waa top down waa wax kor ka yimid weeye marka waxaa la rabaa inuu noqdo bottom up wax hoos ka soo baxay dadka ka yimid dadku isku raaceen markaa kor la keenay oo lagu maamulay hadday dadweynuhu diidaan dastuurka waa in la soo celiyaa dastuurkaa la sameeyaa way sahlantahay awoodda ugu dambeysa ee dowladda nidaamka dimuqraadiga shacabka iskale shacabka hadday ogolaadaanna waa okay hadday ogolaa waayeen in la soo celiyo oo waxa ay diideen dabcan la aqoonsado waa la fahmi karaa dadku waxay diidan yihiin waxa ay diidan yihiin dadkana laga noqdo oo golayaasha cidijinta lagu soo celiyo labada golo hadda noo dhisan oon leenahay kuwaasna ay gadaal ugu muraajiciyaan ugu noqdaan si hore loogu hana qaaday u baahan tahay aqoon-yahanada qaar ayaa ku doodaya inay jiri karto qaab kale oo dowladeed taas oo lagu daadejin karo awoodda iyadoo la qaadanayo nidaam awood wadaag ah laakiin annaga nidaamka nagu habuuman baan kuu sheegay nidaamka nagu habuuman waxa weeye somali republic inaan ahaano jamhuuriyadda soomaaliya nidaam furfuran oo kaan kuraha dowladda ingiriiska oo kale ama kan hadda kenya qaadatay oo devolutionka la yihaahdo afka qalaad lagu yihaahdo baahsanaan xukun baahsan oo gobolkuna gobol yahay oo awooddiisa gobol uu leeyahay maamulkiisa dhexdiisa wixii gobolku u baahan yahay dowladduna dowlad dhexe oo dowladaha adduunka la mid ah oo gobolladaasi hoos imanayaan oo ka jawaabta wixii kore oo gobollada u baahnaayeen dhaqaale ha noqdeen difaac ha noqdeen siyaasad dibadeed ha noqdeen haddii alla ku run yahay maamul khayraad ha noqoto shuruuc ha noqoto sidaa wax nidaam waxaan isku hor imanayna wada shaqaynaya oo isqaadanaya laakiin hadda wax aynu sameynaynaa wax isku hor imanaya weeye wax dadkii isku hor keenaya xataa dadkii meelaha wada deganaa hadda magaalada gaalkacay oo kale inkastoo hadda la dejiyey oo dhibaatada ay dhammaatay iyo magaalooyin badan mar waa maalin walba dhib baa dilaacaysa waxaan sababiyey oo xuduudo iyo wax lamida iyo dhulal iyo haddii alla ku run yahay xataa xamar iyo muxuu ahaa ka dhex dhacday koonfur galbeed dowlad dhexe awood lama rabo concentration lama rabo dad baa yidhaaha waxaa la samayn karaa waxa la yihaha regional autonomis baa la samayn karaa ismaamul goboleed autonomis baa la samayn karaa meesha guddoomiyaha gobolka lasoo magacaabi jira ha doorteen ayay intay gula shacabo gobol samaystaan laakiin state maaha waa maamulka gobolkaas wey ismaamul goboleedkaas la yidhaaho waa regional autonomis baa la yidhaha awooddii dowlad dhexena waa in meesha taalla joogta wey magacan madaxweyne laya waa in la baabashaa oo dowlad goboleed in la baabasho state waxaa la yihaha waa in la baabi'iyaa waa in la baabashaa waa in waxaasoo dhan oo mataqaana ka hor imaanaya dowladdii dhexe iyo awooddii dowladda dhexe waa inay meesha ka baxa wasiir dowlad goboleed waa in la baabi'iyaa oo xogayaal la yidhaha xogayaha waxbarashada kan caafimaadka iyo waxsaas loo bixiyaa laakiin waa regional autonomis in laga dhigo wey in la yidhaaho oo yacni ismaamul gobol la yidhaaho guddoomiyaha gobolkaas maamulkaas gobolkaas dowladdaas meesha waa in laga saaraa madaxweynaha waa meesha laga saaraa wasiir waa in meesha laga saaraa federasiyon waa in meesha laga saaraa barkida soomaali federasiyone ilaahayba kama dhigay umaana uguminba mana noqon karto in maaragtay nidaamka hoos la geeyo oo la daadejiyo ilaa tuulo dadku ismaamulaan ayay dadka soomaalida u ooman yihiin oo ay ka daaleen in maaragtay muqdisho iyo meel center ah laga maamulo arrimahooda khaaska ah marka haddii aragtidu intaas ahayd waxaan qabaa devolution iyadoonan federaal la qaadan ayaa la samayn karaa iyadoo federaal la qaadatayna waa la samayn karaa laakiin waa in ra'yiga ah in ismaamulka laga dhabeeyo tusaale gobollada hadda jira weliba kuwood ugu faca weynle ayaa ay dhib ku tahay in la daadejiyo nidaamkii bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa mar walba dhagta u taagaya halka uu ku dambeyn doono nuuca uu noqon doono hanaanka maamul ee soo afjari doona buuqa siyaasadeed ee taagan waxayse inta badan ku talinayaan inay habboonaan lahayd qaadashada hanaanka duwan ta hadda la haysto